بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسيغان كوبان waxaan kaga hadli doonaa axkaamta ugu muhiimsan ama axkaamta soomka oo dadka intooda badan ay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan maadaama bishii ramadaan ee fadliga badneed ee noogu soo socoto. axkaamtaasi insha allah waxaan ku bilaabayaa aayadda qur'aanka ilaahay uu dhahaya acuudu billahi min ashaytaani arajiim yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. aayaddan waxay faa'iideynaysaa kow, soonka in bisha ramadaan in la soomo waajib inay tahay. laba, in dadkii hore ay soomi jireen oo anaga naga horeeyey laguna waajibiyey sida anagana lagu waajibiyey oo kale oo anaga khaas usan nagu ahayn. saddex, hadafka soonka in uu yahay qofka inuu taqwo uu gaaro, darajada maqaamka taqwada inuu gaaro oo ah maqaamaadka ugu waaweyn ee qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo oo saaxiib dhow ilaahay uu la noqonayo, waa maqaamaat alambiyaa. bisha soon haddaad ku dhaqanto waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray waxaad gaaraysaa darajada taqwa, lacalakum tattaquun. macnaheeda saas waay, waxaad ka mid noqonaysaa awliyada ilaahay subxaanahu wa tacaala. shahaado waxaa lagu siinayaa maalinta ciid yoom aljawaa'is ayaa la yihahdaa, maalin ilaahay uu bixinayo shahaadooyin, malaa'igta ilaahayna uu usoo dhiibayo. shahaadooyinkaasi waxaa waaye shahaadooyinka taqwada waay, waa dadkii soo dhammaystay oo wixii laga raba sameeyey. marka waxaan ku bilaabayaa su-aasha ah soonka yuu ku waajibaa. soonka wuxuu ku waajibaa qof afar laga helay. kow, qof muslim ah. laba, qof caqli leh, qof waalin soom kuma waajibo. kow waxaa dhahay qof muslim ah, qof gaala soom kuma waajibo. saddex, wuxuu soon ku waajibaa qof qaangaaray, ilmo soonka kuma waajibo, inkastoo sunno ay tahay ilmaha in la baro inay soomaan. weli ilmaha 7 jirka ka weyn in la baro waayo, 1 maalin, 2 maalin, 3 maalmood, markay sii weynaadaanba dhowr maalmood inay soomaan ilaa loo diyaariyo ee markaasi ay u sahlan tahay inay soomaan markay gaaraan daada qaangaarka. marka 3, kow waxaa dhahay qofka inuu muslim ahaado. 2, inuu qofka caaqil uu yahay, qof waalin uusan ahayn. 3, qofka inuu qaangaaray. 4, qofka in wax maanic ah oo u diidayo inuu sooma inaysan jirin, maalan gabar hadday tahay caado inaysan u joogin, ama maanic waxaa kaloo noqon karo qof aad u xanuunsan oo kale. marka culammada qaarkeed waxay dhahaan alqudra cala asiyaam, qofka inuu awood u leeyahay inuu soomo oo wax maanicayo oo u diidaya inaysan jirin. intaas kadib marka soonka 2 rukni uu leeyahay. rukniga koowaad waxaa waaye anniya, waa niyeysanaysaa. 3 si aa loo niyeysan karaa. habeen walba oo aad soomaysid waa niyeysan kartaa. 2, manaa markii afurka kadib aad niyeysanaysaa. 2, waxaa kaloo niyeysan kartaa waaga intuusan baryin salaada fajarka markaa suxuurta cunaysid ayaad niyeysan kartaa. 3, waxaad niyeysan kartaa 1 mar. habeenka aad soomaysaa waxaad leedahay ilaahu caawa wixii ka dambeeyo intay naf ila joogto oo aan caafimaad qabo ilaa bisha dhammaadkeed waxaan niyeystay inaan soomo. intaas waa kifaayo. qodobkaasi waa rukniga koowaad, waa soonkuu ku taagan yahay. niyo la-aan soonkaaga waxba kama jiraan. rukniga labaad waxaa waaye al-imsaak can almuftiraati, qofka inuu ka afuro ka afxirnaado wax walba
oo keenaya inuu afuro inuu ka afxirnaado marka halkan waxaan ugu gudbanayaa maxaa qofka afurinaya marka biyo hadduu ka soo cabo wuu afuraya raashin hadduu ka soo cuno wuu afuraya waxaan ku soo ururinayaa qofka waxaa afuriyo wax walba oo meelaha duleelka ah hadday ka galaan calooshiisa gaaro hadday sanka wax kaa galaan ay gudaha u gudbaan afka hadday wax kaa galaan gudaha u gudbaan qofka uu kasna u sameeyey qofka hadday 3 dhacdaba soonka hadduu biyo cabo laakiin ama raashin uu cuno oo uu halmaansanaa inuu soonnaa soonkiis weli u jiraa waa halmaan xadiis waxaa rasuulku u leeyahay ummaddeeda looma qabanayo hadday 3 xaaladood ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah xaaladda halmaanka qofka hadduu wax halmaamo waxaa kaloo ka mid ah qofka si aan kas ahayn hadduu wax u sameeyo maxaa tusaale ah raashinka dhidhaminaysay dhowr jeer dhidhamisay markaasuu kula tegey maadaama aadan kas u samaynin soonkaaga ma burinayo xaaladda kaloo saddexaad waxaa waaye annawm qofka isagoo hurdaayo ayaa wax cunay waa suurtagal ama waxbuu cabay looma qabanayo marka waxyaalaha soonka oo afurinayo qofka oo soonkiisa uu ku burayo waxaa lagu soo koobaa dhowr waxyaalood waa laakiin waxaan ku soo koobayaa kow wax walbo meel dulayl ah qofka indhaha marka laga reebo hadday ka galaan caloosha uu gaaro ama maskaxda uu gaaro 2 wax walbo duleelada meelaha qaaska ku ah lagaa siiyo ama dawo ha ahaato ama waxay doon ha ahaato iyagana soonka uu burinayaa ama xagga dambe ama xagga hore meelaha qaaska ku ah ee furan waxaa kaloo soonka buriya gabadha markay caadada u timaado soonka uu ka buraya gabadha markay dhasho nifaaska ka yimaado dhiigga dhalmada soonka waa ka buraya waxaa laga rabaa iyaga saa ula socotaan gabdhaha markay caadada u joogto salaad ma soo qalaynayaan laakiin soonka way soo qalaynayaan waxaa kaloo soonka buriya haddii ninka xaaskiisa maalin cada uu u tago soonka waa buraya iyadana ay og tahay isagana uu og yahay oo iyagoo hurdaaya aysan samaynin aysan is ogeyn iyagoo og hadday sameeyaan soonka wuu burayaa culammada qaar waxay leeyihiin isaga keliya soonka laga rabaa maalintaas inuu soo celiyo kafaarana uu bixinaya culamo qaarna waxay leeyihiin labadoodaba waa laga rabaa soonka inay soo celiyaan iyadana waa laga rabaa isagana waa laga rabaa kafaarada labadoodana waa laga rabaa marka maxaa kafaara gud ah hadda qoor ama addoon la xoreeyo ma jiro laakiin 60 maalmood qofka inuu soomo isku xigo way adag tahay marka haddii uu kari karin qofkii ficilka jamaaca xaaskiis ku sameeyey wuxuu sameynayaa wuxuu bixinayaa wax la yidhaahdo fidya oo ah 60 masaakiin inuu quudiyo waddanka maraykanka aan joogno waa halkii maskiin waxaa ku filan maalintii anaa afurintii waaye lacagta lagu afurinayo oo kale waa $10 waaye marka $10 marka 660 masaakiin ku dhifto waa $600 qofkii inuu bixiyo waaye waxaa kaloo oo lama huraan ah axkaamta soomka inaan ka sheego 2 waa sunno qofka inuu afurka dedejiyo oo markii qoraxda ay dhacdo hore u ka afuro intuusan dukan waa sunno waxaa kaloo sunno ah qofka intaan salaada fajirka la gaarin inuu suxuurto waa sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam waa amaanay sunnadii waxaa kaloo axkaamta soonka oo inaad wax ka ogaato lama huraan ah waxyaalo soonkaaga aan dhibaynin oo laakiin dadka badankooda aysan ogeyn waxaan ka soo qaadanayaa 1 xijaamada qofka inuu istoobo waa xadiis ayaa jiro oo rasuulka calayhi salaam wuu istoobay isagoo saa'im ah inkastoo culamo kale ay soo daliishadaan xadiis dhahayo qofkii istooba wuu afuray marka waa la isku keenay labada xadiis waxaa la isugu keenay qofkii istooba wuu afuray waxaa loola jeedaya dhaheen culummada waa karaaho inuu qofka istoobo
maalin iyadoo tahay soonkiisuu dhaawacay waaye laakiin soonkiisa ma fasaadin inkastoo qaar kale oo culummada ka mida ay dhexeen soonka wuu burinayaa laakiin al axwad waxaa ah oo qofka uu ku samata baxayaa in uusan istoobin maalinta soonka oo habeenka uu u bedasho dadaal darteeda maxaa dhacay waxaa la diidaya hadduu istoobo dhiig badanaa ka baxayo qofkuu tabarbeelayaa marka soonka inuu wadi waayo ayaa suurtagala marka habeenkia u fiican waxaa kaloo soonka aan burinayna cirbadda laysduro cirbad kastoo laysduro soonka markaa burinaysa ilaa hal cirbad maahin cirbad oo glucose oo jirka inay quudiso awoodna ay u yeesho loogu talagalay cirbadda noocaas oo kala ah oo cirbadaha caadiga aan ahayn waxay burinayaan soonkay burinaysaa laakiin cirbad kastoo dawaa lagu diro maaragtay soonka ma burayo hadda waqti talaala lagu jiraa dadka aada isku talaalaan cudurka coronavirus la iska talaalaa marka maalin oo maalmaha ka mid ah haddii lagu balamiyo soonka ma afuraysid waa istalaali kartaa marka talaalka soonka ma buriyo axad min alculamaadii hore waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay cirbadda wuxuu ka hadlay wuxuu dhahay waa meel yar oo ku go'day oo kale wax yar dhiigga laga nadiifinayo talaalkana waa saas oo kale waa waxaa kaloo lama huraan ah inaad ogaato aan ku soo gabagabaynaynaa kuley dhowr qodobo koo koobanaa ii haray dad waxaa jiro soonka cudurdaar haysta laakiin waajib ay tahay inay qaleeyaan waa qofka musaafirka ah waa qofka xanuun caadi xanuunsan oo xanuun daran ahayn xanuunka laga soo kabsanayo dadkaasi iyaga way afurayaan laakiin soonka way gudayaan 3 maalmood hadduu afurnaa 3 maalmood uu soomaya waxaa lama huraan halkan marka inaan sheegno 2 kooxood oo ah gabadha uurka leh iyo gabadha naaska nuujinayso gabadha uurka leh iyo gabadha naaska nuujinayso 2 xukun oo gooni ay leeyihiin 2 xukun aan sheegaya xukun koowaad hadday labadooda naftooda ay u cabsadaan oo ilmaha waxba dhib aysan kaga cabsanayn iyagoo sooman kadib markaasi hadday afuraan waxay gudayaan maalmaha ay afureen oo keliya laakiin hadday ilmaha ay u baqaan oo naftooda aysan u baqin oo naftooda ay soomi karaan laakiin saas ay tahay weli ay afuraan markaasi kadib waxaa laga rabaa inay afuraan markay afuraan soonkay gudayaan kafaarana way bixinayaan kafaarada waxaa waaye maalintii ay afuraanba hal maskiin ay afurinayaan waa $10 waa lacagta Mareykanka qof walba meeshuu joogo ku xisaabtamaya waayo qofka hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay hadduu soon isagoo lagu leeyahay qofka uu dhinto 2 dhinac laga fiirinaya ma wuxuu dhintay asoo xanuunsanaa oo aan soomi karin mise wuxuu dhintay asoo soonka soomi karo oo markaasi kadib 7 maalmood ma soomin ka soo qaad saasuu ku dhintay soonka ma lagu leeyahay culimmadu waxay dhaheen kan hore kan dhintay isagoo xanuunsan oo aan soomi karin haddii 10 maalmood xanuunka dartiisu kaga tegay waa ilaah xaggiisa waa cafis insha allah soonna laguma laha sababtoo ma kari karin maanic ayaa jiray u diid inuu soomo oo ah maradka xanuunka laakiin qofka isagoo caafimaad qabo oo soon ka tago oo markuu ka taga kadib soonkina uu gudi waayo ama qof safar aaday oo 10 maalmood safar darteeda soon kaga tegay oo gudi waayey ama dadka qaarkood waxay ku daraan qofka xanuun sahlan dartii soonka kaga tegay oo caafimaaday oo 10 maalmood lagu lahaa isagoo gudi waayey hadday dhintaan intaba marka 2 midkood la sameynaya ama qof ayaa ka gudaya oo ehelka ah 10 maalmood u soomaya ama qof ayaa wuxuu ka bixinayaa oo maaragtay isagoo u dhow maalin kasto
oo soonka uu soomin booskeeda wuxuu bixinayaa kafaaruu bixinayaa hal qof oo afurinayaa 10 maalmood ma soomin 10 qof oo afurinayaa saasna qofka loogu gudi karaa soonka soo gabagabeeyo qofka maalinta soonka duhurkeeda ma qubaysan karaa hawa qubaysan karaa nabiga ka soo sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu qubaystay aan soo koobo qofka caday maalintii oo dhan subaxdii ilaa habeenkii markii laga gaaro ma cadaysan karaa hawa cadaysan karaa nabiga ka soo sugnaatay calayhi salaatu wasalaam caday wax diidaya ma laha ugu dambeyntii waxyaalaha oo qofka soonkiisa dhaawacayo waxaan ka sheegayaa 3 shay kow carabka wax kasta oo ilaahay mamnuucay oo qofka carabka uu ka samayn karo sida been inuu sheego sida inuu wax hanto sida inuu wax caayo wuxuu dhaawacayaa soonka qofka laakiin ma burinayo laakiin ajirkii faraha badan soonka qofka inuu waayaa laga yaabaa 3 qofka hadduu gacan ka hadal ku dagaalamo taasna waxay dhaawacaysaa soonkii rasuulku wuxuu alayhi salaam xadiis hadduu qof kula dagaalamo waxaa tiraahdaa waan soomanahay ma kula dagaalamayo hala dagaalamin qofkaas haddii aad iska celiso xaqaad u leedahay laakiin kan dagaalka bilaabay ee dhibka sameeyey soonkiisa wuu dhaawacmaya laakiin kama burayo soonka kama burayo waxaa soo haray hal qayb qof la dulmayo haddaad dulmiga ku fiirsato ama haddaad ku kaalmayso soonkaaga wuu dhaawacmayaa laakiin soonkaaga ma burayo intaas waxaan ku soo ururinayaa axkaamta ugu muhiimsan oo qof kastoo muslim ah lama huraan ay tahay inuu barto si soonkiisa uu u nabad galo waxa ugu muhiimsan oo bisha ramadaan qofka inuu sameeyo waxaan ku soo gabagabeynayaa waa 5 kow maalin kasta quraanka inuu akhriyo hadduu dhammayn karo quraanka ugu yaraan hal mar inuu dhammeeyo bisha ramadaan waa maalin kasta hal juz ah imaamu shaafici maalintii 2 jeer quraanka dhammayn jiray bisha ramadaanna 6 jeer quraanka dhammayn jiray marka shahru quraan ilaahu wuxuu yiri quraanka shahru ramadaan alladhi unzila fihi alquran fi surati alqadr ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri inna anzalnahu fi laylati alqadr habeenka sharaf badan quraanka la soo dejiyay quraanka kalaamadiisa sharifta la sheegaya waxaan la soo dejiyay bil ramadaan ah inna anzalnahu fi laylatin mubarakah suurad kale suuratu dukhaan habeen barakaysan waay quraankaas marka oo barakada leh inaad dhamayso waaye hal mar bisha ramadaan 2 in 10 habeen dambe oo ugu dambeeyo aad ilaahay dirta u soo jeedo khaasatan tirooyinka kasiga ah si aad u hesho habeenka laylatul qadarka 3 inaad i'tikaafto intaad kari karto i'tikaaf waxa masaajidka inaad joogto cibaado ahaan oo aadan ka bixin dadna 10 ay i'tikaafaan oo 10 ka dambe ilaa habeenka ciiday soo baxaan qofka shaqeeya maalin kasto ayuu i'tikaafi karaa saacado i'tikaafka saacado kooban wala i'tikaafi karaa maalin habka wala i'tikaafi karaa inama al-a'maalu bin-niyaat taasna waa 2 quraanka waa 1 waa 3 1 quraanka 2 10 habeen dambe oo qofka inuu soo jeedo oo isla markaasna salaatuleil uu tukado uuna raadiyo habeenka laylatul qadarka 3 inuu masaajidka joogo i'tikaafadu kari karo 10 ama qaar kamid ah 4 qofka anwaacul awraad wardiyadoo dhan inuu akhriyo maalin walba khaasatan habeenka waqtigeeda dambe waa 4 5 ducada qofka inuu badiyo bisha ramadaan khaasatan qofka markuu afuro hadduu wax weydiisto ilaahay waa siinayaa waqtiyo kala jirto oo ducaa ama ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah waqtiga salaatuleilka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ramadaanka inuu na gaarsiiyo ilaahu annaga iyo ehelkeena caruurtana bisha ramadaan na gaarsiiyo ilaahu tawfiiqdana waafaji inaan qur-aankaaga dhammayno ugu yaraan hal mar wardiyada inaan dhammayno in wax alla waxaad raali ka tahay aan samayno ilaahu tawfiiqdana waafaji habeenka laylatul qadarka inaadna tusto aan habeenkaasi goobjoog aan ahaano aan cibaadaysano aan ku tuugno aan ducaysano ilaahuna waafaji in maalin kasto aan ducaysano khaasatan markii la afurayo si muraadkana aad noogu sahasho wixii aan raadinayni oo naga maqan aadna siiso
ilaahu bisha ramadaan xigmadeeda iyo waxaad u jidaysay hadafkeeda oo ah maqaamka attaqwa awliyada ilaahay inaan gaarno ilaahayna waafaji. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.